gudoomiyaha gobolka banaadir ee nadoog magaalada muqdisho thabit abdi maxamed yaa kormeeray dadkii waxyeelada ku deertay weerarkii fulinimada hayay ee ku dhig iskool booliisiga ee magaalada muqdisho ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo iyo fadaayeen anti yu haban dhikan gaarday kiciyaar iyo qof naftiis haligay ahaas kiri walyaabo qaraxow yamay baa iska qarxiyay ciidamadii booliiska Soomaaliyeed aan soo iyo dhibaato ku deertay gudoomiyaha gobolka banaadir ee nadoog magaalada muqdisho thabit abdi maxamed yaqool qol aan gali dadkii dhibaatada ku deertay weerarkii fulinimada hayay ee ku dhig magaalada muqdisho ee caasimada dalka anka hore maayba saxaafada la hadlay maxamed yuusuf oo ay agaasimaha isbitaalka madiina us oo wana ku warbi dhaawacyadii la hadeersi isbitaalka madiina ee gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir ee nadoog magaalada muqdisho thabit abdi maxamed ya sheegay intii uu ku xunyay weerar koon sadaas oo kale inuu iska dhiirigeliyay booliska Soomaaliyeed intii iyo wadan shaqada iyo aan hayaan shacabka Soomaaliyeed oo soo wana sheegay weerar koon intii iyo ku dambooyay dagaalyahanada al shabaab siduu sa hadalka aan dhiki Faisal Maxamed Isaaq TV ga Koonfur Galbeed Baydhabo.